subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee hiraanweyn qodobada aad ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid ah Kuwa oo qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo walaacab ninka abuuray geeska Afrika madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu yeeray kulan ciidamada waa markaasi taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya golaha wasiirrada maamulka galmudug oo ansixiyay gobol cusub oo lagu soo kordhiyay maamulka galmudug madaxweynaha maamulka Soomaaliland oo xiisadda ka taagan ceeri gaabo ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dibaddana waxaad ku maqli doontaan Israa'iil oo howlgalla ka wada daanta galbeed soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah 30ka bisha August sanadka 2024 kuna soo dhawaada qodobadaasi oo intaas ka faahfaahsan waxana idii warrami doona Cabdiraxmaan Macallin Muuse. Aynu ku bilownay dowladda Ethiopia ayaa waxay qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya kadib markii ay safiir soo magacowday maamulka Soomaaliland. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Ahmed Cali ayaa sameeyay tallaabo adag oo qariska toornimaha kadib markii uu Soomaaliland u soo magacaabay safiir u gaar ah taasoo sii horumaysa xiisadda Soomaaliya iyo Ethiopia. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland waxaa lagu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee ka socda dalka Ethiopia tani oo Soomaaliya ku noqonaysa la yaab. Qoraalka waxaa lagu sii lifaaqay sawirada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomaya sargaalka uu soo magacaabay Abiy Axmed oo ku dhiicay inuu aqoonsi siiyo Soomaaliland balse ku sabaya safiir. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi warka soo baxay maamulkiisa waxaa lagu yiri madaxweyne Biixi ayaa ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirka cusub ee Ethiopia oo fulin doona Jamhuuriyadda Soomaaliland ninka lagu magacaabo Tisoome Shonde Omito oo diiwaan loo soo magacaabay xilkaa. Safiirku waxa uu madaxweynaha qaranka Soomaaliland soo gaarsiiyey salaan diiran oo uu ka sameeyey ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo dhaweeyey safiirka cusub waxaana uu rajeeyey inuu ala ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda dowladeed ee lagu yiri warkan ka soo baxay maamulka Soomaaliland. Sidoo kale shir kooban oo dhacay waxaa laga hadlay arrimaha ganacsiga ee Geeska Afrika, adkeynta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo iskaashiga mustaqbalka labada dal ee shacabka ayaa la sii raaciyey qoraalka lagu daabacay bogga rasmiga ee faafiyay wararka madaxtooyada Soomaaliland. Hogaamiyaha goon ugoosadka ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 1 bishii Janaayo ee sanadkan 2024 waxa uu qayb ka noqday biyaha Soomaaliya oo saxay Ethiopia inkastoo go'aankaas uu sanadkan dhaqangelin. Aad buu mahadsanahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kale heshiiska ay dhowaan wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu xasilooni darro ka abuuro gobolka Geeska Afrika. Mustafa Cali Cadu ayaa warbixinta warkani soo koobaya. Qabiirka Caalamiga Qaranka una dhashay Masar ayaa waxa uu wargeyska The News Carab uu sheegay dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Qaahira ee Geeska Afrika yihiin kuwa horudhac u ah. General Maxamed Cabdul Waxiid ayaa waxa uu sheegay ku talagal u yahay in lagu ilaaliyo amniga qaranka Masar ee gobolka istiraatiijiga ah ee wajahaya khataraha badan. Qataraha milyoona ku qeexay goonisho taaga dembiyada xuduudaha ee soo gudba tartanka caalamiga iyo xiisadaha ka jira badda cas ee koonfurta, taasoo si toos ah u saameynaysa kanaalka Suez ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Masar ay heshiisa dhanka gaashaandhiga ay la gashay Soomaaliya, xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo kala dhexaysa dalka dariska la Ethiopia. Heshiiskan waxaa qayb ka kor u qaaday iskaashiga militariga amniga dalka, dagaalada wadajirka ee difaaca, iskaashiga militariga iyo sirdoonka,
labagalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo dambiyada abaabulan iyo sidoo kale wadaagista macluumaadka marka laga soo tago qodobada kor ku xusan waxa heshiiskan ka mid ah in la tababaro kaadarka soomaaliyeed iyo ciidamada soomaaliyeed si ay uga hortagaan khataraha la xiriira ilaalinta iyo sidoo kale difaaca dhankooda intaa waxaa dheer waxay masar ay bixinaysaa tababaro si ay ula dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada gaar ahaan marka loo eego dhaqdhaqaaqay wadaan kooxda al-shabaab soomaaliya waxay wajaysaa khatar dhowr ah oo dhanka ammaanka ah oo ay ugu weyn tahay kooxda al-shabaab oo ay dagaal adag ay kula jirto dowladda soomaaliya ciidamada dowladda federaalk ee soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sii laba jibaareen dagaalkii ay la galeen kooxda al-shabaab muqdisho ayaana u gudbisay golaha nabadda iyo ammaanka ee afrika qoraal ku saabsan saameynta howlgalka cusub ee afrikaanka si uu u guulaysto midka hadda jira maadaama howshiisa uu dhammaanayo dhammaadka sanadkan tallaabadan ayaana waxa ay dadka waxindhindheeyaahi ay ku macneeyeen in muqdisho ay rabto in dalka laga saaro ciidamada etoobiya islamarkaana loo gogol xaaro ciidamada masar iyo jabuuti oo ay boosaskooda ay buuxinayaan kuwa etoobiya aada ba mahadsanyahay mustafa cali cadow warbixinta warkaasi inala socodsiinaya markana haddaynu aadno dhinacaasi magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulan deg deg ah waxa uu xogelinkii dambe ee shalay isugu yeeray saraakiisha ciidamada qaranka soomaaliya kulankaasi ayaana waxa uu ka dhacay xarunta weyn ee niza habar khadiijo kulankaasi oo ahaa mid xasaasi ah waxaa looga hadlayay xiisadda soomaaliya kala dhexaysa ethoobiya iyo sida cadowga looga difaaci lahaa dalka haddii uu dagaal toos ah uu dhex maro soomaaliya iyo ethoobiya madaxweynaha ayaa warbixin ka dhigaystay saraakiisha iyada oo si weyn loo gorfeeyey inta uu waa markaasi uu gaarsiisan yahay damaca ethoobiya waxaana soomaaliya la gudbun iyo sidoo kale sida cududda militari loogu difaaci kara dalka saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya nabad sugidda iyo booliska ayaa halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen warbixino ku saabsan sida ay ugu diyaar garoobeen khatar kasta oo qaranka waa markaasi uga imaan karta dibadda sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu saraakiisha weydiiyey waxyaabihii ka dhaqan galay go-aanadii lagu soo rogay shir waa markaasi kan ka horreeyey oo muqdisho ka dhacay sida waa markaasi xogta lagu helayo waa markaasi la xisaabiyey ciidamada heeganka ah iyo sidoo kale goobaha ay kala joogaan sidoo kalena waxaa lagaga hadlay khataraha ka imaan kara ciidamada ethoobiya ee jooga gudaha soomaaliya sidoo kale madaxweynaha waxa warbixin laga siiyey dagaalka dalka looga xoreynayo ururka al-shabaab iyo natiijada laga gaaray fulinta amaradii uu bixiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ciidamada xasilinta caasimada loogu jiheeyey daafaha magaalada muqdisho si looga hortago khataraha ururka al-shabaab saraakiisha ayaa madaxweynaha waxa ay u sheegeen duleedka muqdisho ay ka socdaan howlgallo joogto ah waa markaasi khataro badanna looga hortegay iyo sidoo kale dad badan oo lagu soo qabtay howlgalkan ka socda daafaha magaalada caasimada ee muqdisho kulankani ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda ethoobiya ay soo saartay bayaan cabashaah cabsi iyo sidoo kale codsi laga akhrisan karay kaasi oo ay walaac uga muujinayso fulinta ballamada ee heshiiska militari ee soomaaliya ay la gashay masar oo waa markaasi cadowga koowaad ee u aragtay ethoobiya hase ahaatee waxaa kasii dambeeyey safiirka ay usoo magacaawday maamulka somalilan dhinaca kalena madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa khalalaasaha ka taagan magaalada ceerigaabo waxa uu eeda si dusha ka saaray dowladda federaalka ah ee soomaaliya mustaf cali cadow ayaa mar kale ka waramaya cabdi oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ee maamulka somalilan ayaa waxa uu sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada ceeri gaabo ee gobolka sanaaga ee gadaal ee ka riixaysa dowladda federaalk ee soomaaliya muuse biixi cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer somalilan ay u diyaar garoobaan doorashooyin isagoona sheegay inaanan dheg jalaq loo siinin dhibaatooyinka yaryar ee ka dhacaya magaalada ceeri gaabo waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayaan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee magaaladaasi waxa uu sheegay in la gaaray xilligii doorashada sidoo kalena ay muhiim ay tahay in dadka reer somalilan ay isku diyaariyaan arrimaha doorashooyinka maanta qulquladaha laga wado ceergaabo waxay nagu hadsanayaan soo maaha doorashadeena in la kala tuuro
سومعين دور شيء سنة تقول أهل خريوم وأنو تلاقي اللي عادي إنه جابني دور كله ويرى سومها كيل الدور تبص سومنا لاد ماها سومد والقرب من سومنا خروج مريو تاسال عرق رضيعة عيد كستو سوهم كوزا سومنا لاد دبعة كستو ورد على تكوى وين بين كسو بحر يا اللي يور وير المالي يروح قل على أما عيد دو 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 خروج حمل بول بغيري نيك سومنا لسوها التاجية ee dagaal waxay saqabow waanu ka ardaynin waanu qaad ka doonaa taas ay mootada tahay taas aan wariyay xoolo qabay maanta taas aan leh maanta qulqulada laga wado ceer gaabo waxay ku dhawaasanayaan Soomaa doorashada in la kala tuuro Soomaa in doorashada sanad weyn ah xariyo oo ugu taladeedii ahayd ay inoo gaabnay doorasho kale weyn Soomaa maanta waxaan u jeedaa waa doorasho dad badan bay dhahay maanta maanta doorasho baa way tahay haddii aan inoo dooran oo aan dhexdeeyna hoggaaminteena ka ogolaan wada socon karayna marka waxaan u baahanahay inaan qaranimada saawiraalayno aad iyo aad baardin hanbalyeynaya waxaag dhigisiil wali waxa la socotaan warka subaxnimo ee hiraanweyn markana golaha wasiirada maamulka galmudug ayaa ansixiyay gobol cusub oo lagu soo daray maamulkaasi daqana khaliif abdi ayaa warbixinta warkani soo koobay galmudug axmed abdi kaari qorqor ayaa shir gudoomiye shirka golaha wasiirada oo goobjoogu ahaa madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka galmudug waran golaha wasiirada ayaa warbixin buuxda oo ku saabsan amniga deegaanada maamulka galmudug ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga intaasi kadib golaha ayaa dood dheer ka yeeshay wajiga koowaad ee kadda gobolo cusub oo ka noqonaya gobollada galmudug waxaana dood dheer kadib golaha oo aad gacantaaga ku ansixiyey gobolanta gobolka galwaaq kaasoo loo gudbin doono golaha wakiilada galmudug si loo dhameystiro kama noqoshadiisa gobollada galmudug ugu dambeyn golaha wasiirada galmudug ayaa warbixin la xiriirta halka uu marayo qorshaha dhismaha dekedda hombyo ka dhageystay wasiirka wasaaradda dekedda isagoo shirka golaha ka dhex sheegay xilliga sida rasmiga ah uu bilaaban doono dhismaha dekedda aad baa maadsan yahay dhaqana khaliif cabdi oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay markana dibadda waxaa maalintii labaad ka dhacay daanta galbeed howlgallo ballaaran oo Israa'iil ay ku qaaday halkaasi howlgalkani ayaana noqonayay kii ugu weynaayay waa markaasi kii ugu weynaa ee muddo 20 sano ah oo ay saraakiisha Israa'iil ay ku qaadaan daanta galbeed ee la haysto waxaana oo markaasi howlgalkani la kulmayaa dhaleecayn caalami ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa waxa ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso howlgallada ay ka wado daanta galbeed ee la haysto qoraal uu soo geliyay bartiisa X ayaa waxa uu ku sheegay in uu yahay howlgalkani wax aad looga walaaco waxaana uu ku sheegay inuu aad uga walaacsan yahay xadgudubyada caruurta loogu geysanayo marinka Gaza Mustafa Barghouti oo ah xogeyaha guud iyo aasaasaha isbahaysiga qaranka Falastiin ayaa sheegay in ay caddahay in Israa'iil ay rabto in ay u soo rogto dagaalka Gaza guud ahaan ba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen hiraan weyn ayaa intaas ku idil subaxnimadan Cabdiraxmaan Macallin ayaa idii warramayay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net radio hiraanweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda hiraanweyn ee magaalada Darbadweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barta internetka ee